kala fadhigan oo guud ahaanba ka bedelaa sidii lagu yaqiinay xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida markii la fiiriyo sida ay xukuumadda ula xisaabtamayaan ama ay u qiimeynayaanba ayaa guud ahaanba markii la soo gaaray qodobkii lixaad ee xasaanad ka qaadida saddex xildhibaan ayaa si weyn la soo afkaran waayay qaar ka mid ah xildhibaanaduna ay aad u buuqeen dib ayaa la isugu soo laabtay gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanaduna waxay xilmoodeen in qodobkan xasaanad ka qaadida saddexda xildhibaan lagu wareejiyo guddiga sharciga ee baarlamaanka sidii ayaana lagaga tagay